waxaan kula dardaarmayaa hal dardaaran oo aan laba lahayn. Waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha inuu sameeyo cadaalad. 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 Xabsigani ku dayeen maayo, adna beenta dadi maayeesid. Runta waa lagu diiday daabin baa lagu qolay. Ilaa iyo hadda Cabdi Malik Shaah ma socdoon, weli waa xiran yahay xeer ilaalintii. ilaa iyo hadda wax war ah lagama hayo muddana ayuu qaatay kadib markii ay maxkamadda ay fasaxday ayna ku amartay in Cabdi Malik Shaah Muuse Cabdoon inuu yahay xor. Haddaba dad badan oo waxgaradka reer Soomaaliland ah ayaa arrintani ayaa aad uga dhiidhinayay maalmihii la soo dhaafay. Mana haboona in qof ku xiran xaqdarro in laga aamuso, suurtagalna taasi ma ay noqon doonto. Mudaaharaadyadii waayadii u dambeeyey aadka u socday ee inta badanna cadaaladda loogu raadinayay, Cabdi Malik Shaah Muuse Cabdoon qaybo ka mid ah hadda way istaageen magaalada Burco. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan maxaa keenay in mudaaharaadyadaasi iyo weliba tolkiisi oo inta badanna arrimahan ay kasoo fulayeen sababta ay u aamuseen inay u istaagtay. Waxaan la wada soconnaa in mudaaharaadkii ugu dambeeyey maalinkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Burco in lagu soo xirxiray ehelada Cabdi Malik Shaah Muuse Cabdoon, weliba dadka ay isku dhow yihiin habaryaradii iyo weli gabdha isaga la dhashay in lagu soo xirxiray, taasi waa la soconnaa, waa la wada ogyahay. Taasi marka waxay keentay cabsigelin ah in la doonayo in dadkaasi ay ku quusqaataan dadka kale, ay doonayo inay mudaaharaad ay sameeyaan isla markaasina ay taageero u fidiyaan Cabdi Malik Shaah Muuse Cabdoon. Argagax gelin bay taasi noqotay oo shacabkii lagu leeyahay dooni mayno in mudaaharaad dambe aad qaadaan maadaama kuwii ugu dhowaa dadka hadda la xirxiray. Haddaba fursadan waxaan kaga faa'iidaysanaynaa xisbiyada mucaaradka dalka ee Soomaaliland oo hadda u tartamayo amaba doonayo inay codkooda ay ka helaan dadka shacabka. Haddaba reerka uu ka dhashay Cabdi Malik Shaah Muuse Cabdoon waxay xaq u leeyihiin in inta iyaga mataqaanaye hadda qaangaarka ah doonayaan inay codeeyaan oo codka kaarka codka qaatay inay ku xiraan shardi ah ilaa wiilka iyaga bannaanka la keeno. Hal qof aan u codeynayno xisbi muxaafid iyo mucaarad midna ma jirto, waana wax iyaga xaq ay u leeyihiin maadaama inankoodi oo xiran xaqdarana ku xiran in mataqaanaye laga aamusan yahay wejigan laga dadbayo oo qof kasta oo isku daya inuu ka hadlo amaba mataqaanaye arrintaasi xoogga saarana gudaha la dhigayo. inagu dooni mayna mar walba waan sheegnay in waddanka mataqaanaye la geliyo khalalaase, laakiin waxaan doonaynaa in ninkaasi uu helo cadaalad, in dadkii uu ka dhasheena cadaaladdaasi inay ku qancaan. Laakiin qof ka yeelaya ma jirto ha iska xirnaado inankan iyo qofka ha ii xirnaado adduunka meel ay ka jirto malahan, mana dhici kartaa. Waxaa loo baahan yahay qofkan meesha dowladda ka jirta nidaam baa ka jiro in ruulkii loogu talagalay in uu maro. maalinkii la qabtay waan ogeyn 24 saac gudahood in maxkamad uu keeno oo qarinkiisii wixii u dooday ahayd, laakiin lama yeelina. dhowr bil kadib mataqaan ayaa maxkamad yaa la keenay. taasi waxay ahayd waa sababta koowaad iyo shakiga koowaad waxa abuuray bay ahayd. haddii maxkamadii la keenay oo muxuu ahaa arrintii ay maxkamad intay guda gashay ay xukuntayna waa laga beediiday. marka garan mayna meesha loo waday. waxaan doonaynaa in hadda xisbiyada mucaaradka oo mataqaan ay wadani iyo weliba xisbiga kale ee Faysal Cali Waraab uu hoggaaminayo in labadaas xisbiba ay ka howlgalaan sidii Cabdi Malik uu xor ku noqon lahaa. taamka hore markii la xiray aad bay mataqaanaye uga qayb qaateen labada xisbi in muxuu ahaa Cabdi Malik uu xoriyadiisa mataqaanaye in uu helo. haddana taas tul la mid yaa waxaa laga doonayaa in ay u raadiyaan Cabdi Malik iyaga oo weliba codkooda ka raadinayo shacabka iyo bulshada weynta reer Soomaaliland ee Cabdi Malik mataqaanaye mansabka iyo maqaamka uu ku dhex leeyahay inay ku raadiyaan iyaga laftooda. taasi waxaan fili in ay noqon doonto halku dhagga ololahooda in mataqaanaye uu qayb weyn inuu ka qaadan doono ayaan rajaynayaa. haddaba dad badan oo siyaasigiin ah, dad badan oo waxgarad ah ayaa habeenii maalin waxa ay kasoo hadlaan xariga Cabdi Malik Shaah Muuse Cabdoon loo geystay, kaasi oo ahaa gab iyo weliba dulmi loo geystay inuu ahaa. haddaba waxaan rajaynaynaa in Cabdi Malik inuu heli doono cadaalad. dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan habeenii maalin waa ay usoo duceeyaan iyaga oo rajaynayo
إني أركي دونان مالينون عدي مالك أو حر أه أو بنانكي سامريو ظلمي سيدي سامراجا وحامت غانا توصالك وقفلان نبي الله يوسف انت السنة متغانا وحرنا عدالة درهذا انت السنة ظلمي وحرنا موها سوى وح أسمي دنبي سنجرين لكن دنبي لو مليق قورت لو قري انت لو وحري وانا بدي سعني تاسي طلامي دي يا حد عبد مالك متغانا يهي سطة دات كي دنبي قيستي اما باتغان دنبي الربعين الوسو اول حرام وسيدي أبارس يو جامعة برواقو بنان كي جوغانا ويسكا باشاليا ننكي متغانا واحد افيو يرو وروحان ربانا وصو سعودانا متغانا وال حري هذا ميد اني دي ويديو دات كي انت بمحيس ويدينا يعني دات كان براها بلوشيدة كجرو محيس سومالي لان اوغا حلان محيس سومالي لان انقوطة هير لانك اوه الرمكس لغا حلي تاسي وحكو تسينيسا إن سومالي لان اي تهي ودن اسلام مركاسينا حرقة وما دح بنان متغانا ارميسا مركي ودنك وما دح بنان يهينا وحي كينيسا قوفا مكي ودنك ودن حضارات لقو يهي إن الحضار الخيو مرايكا كم حالو شاك شاكا مرايكا مكو واحد دعوا على شاكا إيه انجريسكي ميها دلميدي سيدا هاسو قال سومالي لان هدي متغانا قوف وحير او سميو مركي والاقه لوان لابنبونين تاسي مكو حكو تسينيسا إن سومالي لان اي كو سعوتو ودا الصحة لكن سي اي دادك قار اي دونيان اني مروريان او ودخل دان إن أي مريان تاسينا صورة قلمه سومالي لان ودا الصح أو قمان بي هيسا وهدي أي هشو دادكي وزاسي قوة دي لها وين هيسا تاكوة كميدة لكن إن يار أو كميدة يا متغانا يا دكا مرين حبابنا جو ودخل دانا متغانا يقادسينا جو وحرجيننا إن شاء الله عدي مالك شيها موسو عالدون إن واركا متكحيغو آن كوشيغ دون إن عدي مالك وصوبحي إلاي حدا وصوبحي مرين وهذا نين لك إنه بارك معها لكن waxaan noo cad warkii aha in la doonayo Cabdi Malik in isdawlaya ila meerso in lagu wado ila in muddo ah ee matana asaas lagu wado sanawaad matana ay ku qaato laakiin ilaahay ma dhihin ilaahay ma dhihin oo waxaan xusuusanaa meel badan dunida dadku wuxuu xukumay muxuu aha dil toogasho in ninka ku xukumay lala soo xireeyo markii dambe oo ayaga matana la siiday waayo dulmi matana ku xirnaayo waxa lagu xukumayna dulmi buu aha taasi waxay keentay marka in qofki isaga aha in la yiraado xor baa tahay barnaankaada mar qofki kalena ma taqanay dulmiga sameeyna la soo xiray wax noo cusub ma aha adduunka in badan bay ma taqanay ka dhacday marka waxaan rajaynayaa insha Allah Cabdi Malik inuu cadaalad heli doono muqaalka si shar gareeyo asxaabtiina la wadaagaa.